kulanti wanaagsan Dawud Yal kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah xogol lama filaan ah oo ka soo kordhaya natiijada kulankii madaxweyne Farmaajo iyo beesha caalamka. Haddaba maxaa ka jira in madaxweyne Farmaajo tanaasulayo midowga murashaxiinta oo diiday codsi uga yimid madaxweyne Farmaajo madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle oo mar kale ku laabanaya filla Soomaaliya. Xogta kulan aan waxba la iskula harin oo xalay dhacay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxaase ka jira in murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu shirka isaga baxay? Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah hay-adda caalamiga ah ee ICJ oo war ka soo saartay muddo korinta madaxweyne Farmaajo iyo beesha caalamka oo ay la wadaagtay sida lagu xallin karo khilaafka ka dhashay doorashooyinka Soomaaliya. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu qabanayo shirka beesha hawiye oo Muqdisho ka socota iyo madaxweynayaasha Galmudug iyo Guudlaawe oo lagu qancinayo inay ka soo qaybgalaan shirkaasi. Ma laga yaaba in Guudlaawe iyo Qoorqoor ay iska diidaan ka qaybgalka shirkaasi maadaama ay si toos ugu xiran yihiin filla Soomaaliya? Iyo Mareykanka oo dib u soo celiyay saraakiil uu kala baxay Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Axad 18 bisha 4 ee Abriil sanadka 2022. Barnaamijka wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Hadaba daawada ka qayb qaada dib u dhiska dalka inaga ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaan. Fadlan la faafi wararka oo gaarsiiyo saaxiibadeena idinka oo ku sheer gareynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaa xogol lama filaan ah ay ka soo kordhayaan natiijada kulankii dhexmaray madaxweyne Farmaajo iyo beesha caalamka. Saacadihii la soo dhaafay waxaa si weyn u baahay in madaxweyne Farmaajo uu muujiyo dabacsanaan ku aadan muddo kororsigii ay dhowaan sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintan ayaa timid kadib kulan ka dhacay Afisioni oo dhexmaray madaxweynaha iyo safiirada caalamka, kaasi oo looga hadlay xaaladda guud ee dalka. Inkastoo aysan jirin cid si rasmi ah uga hadashay natiijada kulankii Afisioni, haddana ilo diblomaasiyadeed iyo xogo ku dhow filla Soomaaliya ayaa sheegay in qodobada looga hadlay ay ugu horreyso go'aankii baarlamaanka doorasho qof iyo coda ku ansixiyeen iyada oo waqtigoodiina u dhammaaday. Kulanka oo la sheegay in ay filla Soomaaliya dalbatay ayay xubnaha beesha caalamka ka dhigaysteen mudane Farmaajo qorshihiisa xiga. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in uusan isagu raalli ka ahayn muddo kororsiga, laakiin baarlamaanka tallaabadaasi uu qaaday maadaama lagu heshiin waayo doorashadii dadbanayd ee horey loogu heshiiyey. Waxaa kale oo uu ku dooday inay muhiim tahay in laga shaqeeyo doorasho qof iyo coda, islamarkaana uu go'aankiisa taageero uga raadinayo mucaaradka iyo maamulada ka soo horjeeda. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynuhu dood adag geeyey Afisioni isagoo xubnaha beesha caalamka u sheegay in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan loona baahan yahay in shacabku codeeyaan taasna lagu taageero. Laakiin xubnaha beesha caalamka ee loo yaqaan beesha lixaad kuma qancin hadalka madaxweynaha, waxaana ay u sheegeen in ay qasab tahay in uu ka laabto muddo kordhinta loona laabto heshiiskii 17-kii Sebtembar Muqdisho lagu gaaray. Kulanka oo ay ka qayb galeen xafiiska qaramada midoobe ee Soomaaliya, danjiraha midowga Yurub Nicholas Berlanga, danjiraha UK iyo Mareykanka Kate Foster iyo Donald Yamamoto iyo safiiro kale ayaa si aan gambasho lahayn ugu sheegeen madaxweyne Farmaajo cawaaqib xumada ka dhalan karta muddo kororsiga ay sharci darrada u arkaan ee uu baarlamaanku sameeyey. Waxa ay sheegeen in durba ay dareemeen xiisad ka taagan Muqdisho islamarkaana aysan ogolaan doonin in Soomaaliya lagu celiyo dagaalo sokeeye maadaama adduunku ee ka qayb qaadanayay muddo dheer dib u dhiska dalkan. Madaxweyne Farmaajo ayaa loo sheegay in haddii ay ku adkaystaan go'aankan ay beesha lixaad qaadi doonto tallaabooyin ay ku jiraan cunaqabateyn shaqsiyadeed iyo in dhaqaalaha laga goosto hay-adaha dowladda. Madaxweyne Farmaajo kuma qancin waxa uu kala soo laabtay Afisioni, laakiin koorkulankaas waxa uu filla Soomaaliya kula hadlay ra'iisul wasaare Roble, madaxweyne Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Fahad Yaasiin, waxaana ay istusiyeen suurtagalnimada in mucaaradka laga dhaadhiciyo qorshahan dowladdu wado. Arrintaas ayaa keentay in xalay kulan aan caadi ahayn uu ka dhaco guriga madaxweyne Qoorqoor ee Muqdisho, kaasi oo ay ka qayb galeen midowga murashaxiinta. Kulankaasi ayaa looga hadlay casuumaad uu madaxweyne Farmaajo u gudbiyey midowga murashaxiinta, taas oo loo soo dhiibay madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle. Wararka laga helay kulankaasi ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha waa madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle ay midowga murashaxiinta u gudbiyeen farriin ay ka sideen madaxweyne Farmaajo, taas oo ah
إن أو عدسدي إن أو لكل مميدو غا مرشاحين تاب أسي يشي مرشاحين تا إيا لبدا مدحوين لنكو دا كدل بداي إناي كتشو وابان باقي أي هوري أغود درين ها إناي عدييان موقف كو دكوا دان مدو كورلين تلوسمي يما دحوين فرماجو إياغو أو أشيغي إن أيسن كدونين إن أي أوكينان فرين كتميد مدحوين فرماجو إلي حوق أغالا إيا شيغي إن كلانكو أو نقضي ميد لسكو فهمي وايي إسلاماركانا oo isaga baxay murashax Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyadoo ay markii dambe shirkaasi aan ba qaadeen labada madaxweyne hore ee iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeere xiliban cusub leh iyo madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle waxaana la sheegay in dalabkii ay wadeen madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle ee ka socday madaxweyne Farmaajo ay ku gacan seereen midowga murashaxiinta ee mucaaradka ah shalay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa isagu kulan la qaatay xubnaha beesha caalamka hadda maadaama mucaaradku diideen kulankaasi maxaa uu yahay qorshaha xiga ee madaxweynaha ila wareediyo kororow fil Soomaaliya ayaa sheegaya in mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu sameeyo tanaasul laakiin uu raadinayo cid uu kala hadlo fil Soomaaliya ayaa u aragtay Puntland iyo Jubaland inay dhibaato ku yihiin dib u doorashada madaxweyne Farmaajo waxaana ay kula tageen ama ay ku kala tageen miiska wada hadalka waana taas mid keentay in uu madaxweynuhu raadiyo isku dayo kale waxaa jira warar kale oo sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu isugu yeeri doono baarlamaanka Soomaaliya isagoo uu cadeynaya inay xil xun tahay muddo kororsiga la sameeyay sidaasi darteedna ay tahay in loo tanaasulo dalka halkaas oo uu dhowr dhibcood oo dhanka siyaasadda ah ku heli karo sidaasi oo ay tahay qaar kamida la taliyaashiisa ayaa qaba in uu madaxweynaha ku adkaysto go'aankiisa laakiin xubno ay kamid yihiin qoor-qoor Guudlaw iyo ra'iisul wasaare Roble waa diidan yihiin muddo kororsiga waxa kale oo ay walaac ka muujinayaan in cunuqabateen caalami ah la saaro hadaba wararka ku soo kordha xaaladda guud ee Soomaaliya dib ayaan idin kala soo socodsiin doonaa insha Allah dhinaca kalena hay-adda caalamiga ah ICJ ayaa war ka soo saartay muddo kordhinta dowladda federaalka ee Soomaaliya loo sameeyay qalalaasaha daba dheeraaday ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxa uu galay marxalad adag waxa sidaasi warbixin ay soo saartay ku sheegtay hay-adda xasaradaha caalamiga ah ee la yiraahdo International Crisis Group oo loo soo gaabiyay ICJ oo sheegtay in khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya ay isku bedeli karto gacan ka hadal hay-adda oo ka hadashay muddo kordhinta loo sameeyay hay-adaha dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay sababi karto dib u dhac ku yimaada horumarka Soomaaliya waxayna hay-adda muujisay cabsideeda ku aadan in xubnaha mucaaradka ay iyagana sameeyaan geeddi socod barbar socda kan dowladda Soomaaliya hay-adda ICJ la yiraahdo waxa ay warbixintan ka soo jeedisay isla marhaantaana u jeedisay beesha caalamka in loo baahan yahay dhexdhexaadin saddexaad oo salka ku haysata oo lagu jabinayo caqabada doorashada iyadoo la tixgelinayo kalsooni darrada ka dhex jirta jilayaasha Soomaaliya iyadoo u jeedisay arrintaasi xubnaha beesha caalamka oo iyadu ka codsanaysa inay arrintaasi soo farageliyaan ICJ ayaa si cad u sheegtay in laga soo gudbay waqtigii la sugi lahaa in siyaasiyiinta Soomaalida ay kaligood go'aan gaaraan maadaama muddo badan la isku fahmi waayay waxa ayna tilmaamtay in khilaafkan uu fursad weyn siinayo kooxda shabaab sidoo kale uu caqabad ku noqday horumarkii ka jiray dalka sanadihii u dambeeyayna lagu tiigsanayay madaxweyne Farmaajo oo waqtigu ka dhamaaday 8 February isla markaana doonaya in dib loo doorto ayaa ganafka ku dhuftay hanjabaadaha caalamka kuna adkaystay ku darsiga oo uu ku sifeeyay mid awoodda dib loogu celinayo shacabka Soomaaliyeed waa xagaag haatan hadii aynu fiirino waxa magaalada Muqdisho ka soconaysa qabanqaabadii ugu dambeysay oo lagu qabanayo shirka beesha hawiye shirkan waxaa la filayaa inay ka soo qaybgalaan siyaasiyiin mug iyo miisaan kula siyaasadda sidoo kale waxaa lagu qancinayaa shirkan inay ka qaybgalaan madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle kuwaasi oo la doonayo inay halkaasi mowqifkooda muddo kororsiga iyagu ka cadeeyaan ugu dambeyntii saraakiil ka tirsan tababarayaasha Mareykanka ee ciidamada danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay dib ugu soo laabteen xeerada tababarada ciidamada ee ku taala garoonka Beledweyne gobolka Shabeellaha Hoose saraakiishan oo dalka ka baxay kadib markii uu amarkaasi bixiyay madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa haatan dib ugu soo laabtay si ay u bilaabaan tababarka ay siiyaan ciidamada kumandooska Soomaaliya ee danab loo yaqaano qaar ka mid ah saraakiisha Mareykanka oo kulan la qaatay saraakiisha ciidamada danab
ee ku sugan xeelada Beledweyne ayaa waxay u sheegeen in Mareykanka uu garab taagan yahay bulshada Soomaaliyeed isla markaana halkan ay ka sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan ciidamada xoogga Soomaaliya. Sidoo kale waxay saraakiishu sheegeen in ay kordhin doonaan tababarada ciidamada danab oo hakad galay bilihii la soo dhaafay kadib markii saraakiisha Mareykanka ay fasireen dalabkii ka yimid madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump, kaasi oo ku amrayay inay isaga soo baxaan gudaha Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada Mareykanka ee ku sugan Soomaaliya ayaa waxay tababar siiyeen ciidamada kumandooska danab, waxaana mararka qaar ay ka qayb qaataan howlgallada dhinaca cirka ah ee lagu beegsanayo kooxda Shabaab. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay warkeena. Tan iyo warkan war lamid ah, inta aynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.